jaaliyadda reer SSC ee ku nool galbeedka waddankaasi Australia ayaa waxa ay baaq u direen beelaha walaalaha ay ku dagaalamayay magaalada Buurhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Jaaliyaddu geesta kale waxay tacsi u direen dadkii ku dhintay dagaalkaasi oo ay Alla uga baryeen in Alla jannadiisa u geeyo kuwa dhaawacmayna, Alla u boogadhayo. Dhinaca kalena waxay u hambalyeeyeen ergooyinka ka kala yimi guud ahaan gobollada SSC ee soo kala dhexgalay labadaasi beelood ee walaalaha ah, iyagoona u tacsiyeeyey Sheikh Daahir oo isagu ku dhintay dagaalkaasi kana mid ahaa ergadii ka timid degmada Woodward. Odayaashay waxgaradka aqoonyahanka waddankaasi Australia ee jaaliyadda gobollada SSC ayaa waxa ay ugu dambeyntii baaq adag u direen labadaasi beelood, iyagoona si rabitaan la uga codsaday in ay shaqaaqada joojiyaan wax kastana ay ku soo dabaalaan walaaltinimo iyo rabitaan danta ka dhaxaysa. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin wabacd. Annagoo ah jaaliyadda reer SSC gobollada SSC ee ku nool galbeedka Australia, waxaanu halkan ku direynaa tacsi iyo baaq nabadeed. Ugu horeyn waxaanu tacsi u direynaa dadkii ku dhintay shiqaaqadii ka dhacday Buurhoodle. waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii ay ka tageenna. waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. kuwa dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. intaa haddaan ka gubadubno, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, wax nabad iyo wadajir iyo walaaltinimo lagu waayey isna cayb iyo kala korjoogaysi lagu heli maayo. waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ha la adkeeyo, Ilaahay ha laga baqo, kala maarmi waaga aan la kala maarmaynin ha la eego, ha lagu soo dabaalo magaalada gaar ahaan iyo guud ahaan gobollada SSC ba nabadgelyo. intaa kadib waxaan u hambalyeynaynaa waxgaradkii iyo odayaasha markii ay dhiiladan u gaadhay meel kastaba ha joogeene isa soo xilqaamay ee meeshii yimi kala dhexgalay walaalahood nabaddii xidhay. waxaanu si gaara ugu sii tacsiyeynaynaa dadkii ergada ahaa ee laftoodu dhibaatadu gaadhay ee dhintay. waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo hawsha wanaagga ah ee aad ku jirtay ha kuugu dambi dhaafo, jannadiisana ha kuugu geeyo. waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. baaqan waxaa soo gudbinaya guud ahaan dadka reer SSC ee ku nool galbeedka Australia. odayaasha halkan fadhiyaana waxa weeye Cabdi Xaaji Hirad Warsame, Cabdiraxmaan Jaamac Good, Ibraahim Ismaaciil Dhegaduub, Cabdiraxmaan Aadan Cali Deyr iyo Casayr Jaamac Mire. waxaanu leenahay Ilaahay nabadda ha inoo xidho, hana la adkaysta nabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sikariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.